wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha mudane cabdi siciid faahiye ee xukuumadda axmed maxamed maxamuud siraaya ayaa cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa ku booqday dad 14 qof ah oo uu siday gaari laanguruusala oo ka dhacay waddada dowga cadda kaasi oo u kala gooshayay somalilan iyo jabuuti islamarkaana siday rakaab iskugu jira dad u kala dhashay dalka somalilan iyo jabuuti waxaana halkaasi dhaawacyo fudud ka soo gaadheen qaar ka mid a rakaabkii saarnaa gaadhiga laanguruselka ah hase ahaatee laba ubada ayaa dhaawacyo halisi ku yaalaan iyo sidoo kale hooyaabka koosaar diriye oo u dhalatay dalka jabuuti ayaa ka jaban dhabarka waxaanay taallaa cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa intuu kormeerka ku jiray wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha somalilan mudane cabdi siciid faahiye waxa uu codsi u diray madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka somalilan isagoona ka codsaday sidii loola tacaali lahaa hooyadani ka jaban dhabarka ee taalla cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa waxaana uu ka codsaday madaxweynaha dalka jabuuti mudane ismaaciil cumar geele in diyaarad lagu qaado uu u soo diro hooyo abka saki diiriye oo ka jaban dhabarka islamarkeena u dhalatay dalka jabuuti oo taalla guud ee magaalada hargeysa sidoo kalena waxa uu caddeeyey wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha somalilan mudane cabdi siciid faahiye inaanay 13 qof ee kale ee uu siday gaadhiga laanguruselka ee u kala gooshayay jabuuti iyo somalilan ee uu ka dhacay waddada dowga cadde ee dhaawacyada fudud ka soo gaadheen inaanay guud ahaanba oolin cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa islamarkaana ay yaalaan cisbitaalada breefadka ay dad kale leeyihiin lagula tacaalayo isagoo amurtaasi ka hadlayna wuxuu yidhi wasiirka hore wasaaradda ciyaaraha bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waa ramadaan kariim meel kastoo joogtaan baa ummadda islaamka waan islaamayaa mar labaadka sidaa aad u sheegay wariyuhu waxa weeyaan waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa ee cusbitaal hargeysa kaasoo aanu u joogno dad maanta baabuur la rogmaday oo ilantii ugu darnayda dhabarka 3 meelood ka jabtay oo reer jabuuti tahay ayaan halkan gargaar uga fidinaynaa dowladda somalilan iyo waxay ka codsanaysaa dowladdeedii jabuutiba in la gargaaro si caafimaad ay u hesho leannaho 3 meelood bay ka jabtay dhabarka markaana waxaa qaadi kara uun dhakhaatiir u gaara iyo diyaarad mooyaane qaadid kale ma leh waana reer jabuuti gabadhu waxaa la yidhaahdaa cabda saki diiriye cabda saki diiriye la yidhaahdaa waa reer jabuuti dadkii kale dhaawac ahaa way fudud yihiin waxaa la kala geeyey dhakhaatiir dhakhtarada magaalada kuwa brefadka xaafadaha wixii ladaalo way iska socdeen qofka ugu darana waa iyada in saacadda aamiga kusoo jeedno waa 12 oo waxyarla marka waxaan codsanaynaa oo ka codsanna waliba gaar ahaan dowladdeeda jabuuti inay gabadha gargaar degdeg u fidiyaan xaaladeedana ay la socdaan ilaahay baana caafimaadka bixiyay waa jaban tahay dhabar ay ka jaban tahay wixii gargaar imkaaniyada loo helayaba loo fidiyo waxaana ugu horreeya kule waa diyaarad iyo dhakhaatiir u gaaro oo qaata si xaaladeeda markaa dee dadkeedana loogu dhaweeyo ehelkeedana loogu geeyo intaabaan yaan caawa codsigeedu yahay anaguna usoo gudbinaynaa mid yahay maadaama ana hadli karan iyadu oo qof ay dhibaataysanay tahay cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada hargeysa